madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaali galbeed ee Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa xaaladdu ku adkaatay waxaana isku bedeshay siyaasadii uu Soomaaliland la ciyaarayay awoodii kaliya hayd uu ku faanayay qaybo kamidana u soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dabayaaqoodkii sanadkii hore ayaa dawladda Itoobiya kala dirtay waxana qayb weyn ka dacwadihii ay Soomaaliland ka gudbinaysay inkastoo ay jiraan qodobo kale oo loo cuskanayo kala diridda ciidanka layu booliska madaxweyne Mustafa Cagjar iyo waayaha siyaasadeed ee uu marti gelinaayo maanta ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna war qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa lagu sheegay maanta laga bilaabo in la kala diray ciidamadii layu booliska kuwaasi oo ahaa awoodda kaliya ee ay ku xisaabtamaan ismaamulada hoostaga dawladda federaalka ah ee Itoobiya ciidankan ayaa si weyn micno ugu lahaa deegaanka ay ka tirsan yihiin iyagoo ilaalin jiray nabadgelyada iyo xasiloonida halkaasi ka jirta waxana ay ka amar qaadan jireen madaxweynaha maamulkaasi ay hoostagaan iyagoo fulin jiray amaamiirta u faro taasina waxa ay keentay ciidamada layu boolisku inay taariikh madow yeeshaan taasi oo ay khasaare badan geysteen haddii dib loo eego taariikhda iyo talaabooyinka ay qaadeen ciidamada layu booliska ee ka amar qaata maamulka jigjiga ayaa waxa soo baxaya ku takrifal awoodeed iyo ku tumasho sharci oo ay ka sameeyeen deegaamadii ay u ahaayeen ciidanka hase yeeshee waqtigan xaadirka ah madaxweyne Mustafa Cagjar oo talaabooyin fara badan ku qaaday oo khaldan ayaa dawladda Itoobiya waxa ay cuskanaysaa in ciidamada tan dacwadooduna ay badatay difaaca qarankana ay waxba ka tari waayeen oo markii isku horimaadku dhex marayay Tigrayga iyo dawladda Itoobiya ayaa layu boolisku furimaha ka guuleysan waayay taasina waxa ay keentay in dawladda dhexe ay ka gaadho go'aan maadaama dacwadihiisuna ay badan yihiin dadaalkiisa iyo difaaciisuna ay aad u kooban yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar oo awoodihiisa la dhimay inkasta oo weli sii joogo maamulka dawlad deegaanka ee Jigjiga ayaa waqtigan waxa uu marti gelinayaa waayo siyaasadeed oo lama filaana waxana koow ka furimo ku furan iyo sidoo kale maamulada Oromada iyo Cafarta oo doonaya inay la wareegaan dhul Soomaaliyeed iyo ciidankii awoodda u ahaa difaacayay oo waqtigan xaadirka ay dawladda Itoobiya kala dirtay awoodihiisii oo dhulka la dhigay iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed oo aanu lahayn waxistaba marin badan oo intii uu deegaanka joogay uu sameynayay taasi oo si weyn loogu eedeynayo waqtigan xaadirka ana dabagal badan ku socdo marka la isku soo ururiyana waayaha siyaasadeed ee waqtigan xaadirka Mustafa Cagjar hor yaala ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo galaafanaya jagada uu ka hayo maamulka Soomaali galbeed ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TreeFree oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.